بسم الله الرحمن الرحيم كلن وناكسن إذا لهان تيمبا ملك استح أو مقال كيغني إذا كسوغاري إسلام كان عاد كداون دون تان برنامج كيني بندق فرح مرتدى مانتو وحاوة حاوة وهويو أم والد إنو غشيكين دونا ميد كميدا حالة دها أي أوبد كينا غار كميده كسوغيه وحلقة يابا حالة دن إن أنا هرو أرك أما أنا أمقر waxa sadici karta in mid kamid ah ubadkaaga ay xaaladani haysato xaaladan aan maanta ka sheekeyn doono waxa loo yaqaan dyslexia hawa waxay aqoon fiican u leedahay xaaladan waxaan iska wareysan doonaa marka ilmuhu xaaladani galo maxaa ay tahay in loo sameeyo goobahee baa la xiriiraa sidee bay tahay inaan loo taalo ku soo dhawow hawa barnaamijkayga bandhiga farax وما سنتي فرح وانا دواي ايه شرف بيت هاي ما انتينا كاوريستو برنامج خصية وبدكينا ايه وح بدنا ايكا فايدي دونان هو يوينك اديقو كلا ايه وح نوغ هاي حاواي ان اد لسو تعالي سي حالات كميد اح ايه نا تاني نمات ميوش اوچوغ نو اح ديسلكسيا وغري وح دونيا ددك اينا داوانين ان اشرحنو محايت هاي ديسلكسيا ايه نوسلام يا دمانتت كاي ددوينها dyslexia waa horta ma aha wax illness ah oo ma aragtay ilmaha ama laga daweyn karo oo xanuun ah oo xanuun ma waa wuxuu ilmuhu ku dhasho oo xaalad ah oo xaalada dadka waaweyn way leeyihiin dadka yaryarna way leeyihiin laakiin hadda anagu maanta waxa xoogga saarayna ilmaha yaryar dyslexia badanaa ilmuhu age 5 to 12 bay ugu badan yihiin inu xanuun kan u saameeyo ilma dyslexia waa wax la tacaali karo ko en waana wax waqti wax laga horta ma ahan en la tirtiri karo yani forever ma dhigi karo waaridka waxaana way tagayaan waa wax ilmuhu la nool yahay laakiin u baahan in la tacaalo ee xaaladan dyslexia marka ugu horeysa maxay tahay si guud een dyslexia ilmuhu een waxyaalaha aad ku maareeyti keen kara waxa kamida ilmuhu inuu qabo een learning mahalada difficulty ama waxbarashada inuu ku adagta yaani inuu akhri karo gaar ahaan ka akhriska dyslexia waxa weeye xaalad ilmuhu een xaddidaysa inuu wax akhri karo waxaan soo shaacbaxdaa shan jir ilaa 12 jir sababtu waa wax weeyaan een waxay tahay waxay lagu ilmuhu wax akhriska loo bilaabay Soomaaha ha marka ilmuhu markuu by age 5 uu kindergarten marayo een xaaladaha ugu horeysa markaas waalidku ay ogaan karaan in cunugu qabo een marka kaba soo qaado kale hada xarfaad u sheegtay A E B way isku egyihiin laakiin way kala duwan yihiin qoraalka ilmaha marka dyslexia qaba D wuxuu ka dhigayaa B biidina wuxuu ka dhigayaa dhi uu isku mixed gareynaya xarfihii because that's brain kisu wuxuu u sheegay ma akhri karo waayo ma sheegi karaha so sidii brain kisu u sheegay buu kugu sheegaya ee maxaa keena xaaladan dyslexia abaayo walaa hadas in psychology ga mar dhobe keenen inay ogaadaan inay horta xaaladan jirto oo ilmo badan la dhibaateysan yihiin ilmaha badana waa waxay ku dhashaan ma ahan cudur asagu markuu dhashay kadib ku dhaca waa wax urkoodiisu kala soo baxo waa wax heredity keena oo ilmaha ka farac uu maxalli jiray ku dhaca waa Soomaaliyana way jiri jirtay maana dadku ayagan ku baraarugsaneen oo ilmaha Soomaaliyeed li jiray ilmuhu markuu waxba akhrin waayo waa damiin ha iyo kani waa doqon magacyadaasad ilmaha loogu wici jiray Soomaaliya markaa joognay laakiin hadda halkan wadan ilbaxay oo dee cilad kasta ama wax kastoo ilmuhu uu qabo magac u sameeyey baa joognaa soo ilmuhu waa wuxuu ku dhasho ma ahan wax ku dhaca markuu weynaado ama markuu soo baxa caloosha iska soo baxo ee xaaladan dyslexia waxaa jira caruur badan oo la nool oo aan wax akhri karin ama wax qori karin waliba qoraal ma khusaysay dhanka akhriska maxaa la oran karaa waa nagula tacaali karaa marka la arko ilmihii inuu dyslexia ay hayso ama la dhaho xaaladaas ugu sugan yahay horta intaan la tacaalin muhiimadu waxa waalidku inuu og yahay ama uu ogaado cunugiisu ma qabaa dyslexia ama ma yahay yaa u sheegaya waalidka so waalidku inuu asagu ilmihiisu ogaado asagaa laga rabaa
واي المشي إن شرط جروك هاي ستيد عدي ما أجان كرتو إنه ديسلكسيا قبي إن كله عنو تدوي شرط ستيد شرط سجل شر إن وعذكت هاي إنه أويد أما سكول ذو أي كرهان عنو جاجو إن محل لوحة سوق قبى وإنه هو يده هرت أيده مركور أجتاء إن عنو جاده قبى سديك هو أجان كرتو عمل سديه هو يده أجان كرتو إنه عنو جو قبى وحن وحكو أجان كرتو عنو جو age five 6 و 7 iskuulku waa markaa ugu horeysa labada sano ugu horeysa labada sano ugu horeysa hadii hooyadu cunug la fariisato oo ay xarfaha ABC da laga bilaabo dyslexia waa only for reading waa wax akhriska bas ilmuhu ka haysta cilada meel kale kama haysto en haday xarfihi tusto ama xarfihi ay u dhigto kale hadii cunugu markaa xarfaha isku qaldo cunugu dyslexia ama en maxaa la dhahaa cat hat oo isku egihiin so hadii marka haadki uu kaad ka dhigo kaadkina haad ka dhigo minus cunugaas dyslexia uu ku jiraa hadii cunugu akhriska naciib yahay ilmo badan akhriska naciib ajir oo jacaleen inay wax akhriyaan waa way keenta dyslexia way keenta waxay kala keenta inuu ilmuhu uu naciib yahay buuga straight ka loo akhriyo ama buuga qoraalka badan ku qoran yahay oo uu ka jecel yahay buuga sawirada iyo wax ku sawiray yihiin horta taasi hooyadu ku ogaan kartaa inay ilmihiisa isteebiyada ka fiiriso in xarfihii ma isku qaldaya akhriskii ma naciib yahay in buuga qoraalka dheer ku qoran yahay oo kala cunugu ma ka caajisaya in maxaa la dhahaa in xarfaha oo kale similar markay yihiin ma isku qaldaya taasi ku ogaan kartaa hooyadu marka sidee baa loola tacaali karaa ilmahaas in walaahi tacaalidu waa baa it takes sort of time ilmaha in dyslexia qaba waxyaalo badan iyo support badan bay u baahan yihiin in laba dhinacba support uga baahan yahay horta waalidka waa number 1 qofka kiriyo caawin kara ilmaha dyslexia uu qabo waqti badan iyo juhdi badan uu uga baahan yahay tan labaadna iskuulka in waalidka iskuulka uu la kaashado uu dhaho ilmahayga ciladaan aan ku arkayaa maxay tahay ma ii ogaan kartaan in oo iskuulka macallimiinta uu la tashto iskuul ge macallimiinta tashada marka laba uu kala qaadina waalid waxa jira ilmihiisu og inuu qabo dyslexia ama difficult reading uu qabo bashra en iyo ilm waalidan ogeyn marka ka aan ogeyn de midka kali uu ku qaadi karo talaabo waxa weynu macallinkii weydiyo oo la tashto ad example oo kale aniga markaan gabadheeda aan ogaanayay inay maxaa la dhahaa u baahan tahay more caawinaad reading ka waxaan ku ogaaday markay 5 years old ahay hair study ka bilowday so that time bay waxay qabtay difficult ah in xarfaha isku qalado oo a iyo b la qaadatay in la xifdisiyo month waana wax weyn buildan in laba xaraf cunug la xifdisiyo so that's hard u yahay ilmaha marku dyslexia qabo inuu xifdiyo marka waalidka og inuu ilmihiisa dyslexia qabo en hal mid baa kula talinaya oo ah dyslexia cudur maahan horta wax laga xishoodo ama laga xan ama laga la qariyo ma ahan cunugaaga no matter what waad ogtahay ciladiis matter what waad ogtahay wuxuu qabo so before it's too late marka uusan noqonin inaad caawinaada u raadisid waalidka anfacaysa in waalidka ilmihiisa caawinaad u raadiyo way helayaan waxaa la dhaa programka oo IEP oo kale oo ilmaha qaba dyslexia ama difficult learning ka iskuulada bixiya programkaas macallinku way diisanayaa macallinka duwis macallinku wuxuu leeyahay evaluation baa loo sameynayaa cunuga and then markuu haday arkaan inuu u qalmo way gelinayaan hooyada aan ogeyn marka meesha loo aaday iyo qaabka waa kuwii ogaabaan ka hadalnana waalidkii og laakiin qarinaya ama cunugiisa u rabin inuu caawinaada u raadiyo waalidka aan ogeyn marka inuu ilmihiisa qaba dyslexia is not too late adduunka wax walba waqti bay leeyihiin xilli bay qoran yihiin haddii maanta aad ogeyn cunugaaga in dyslexia qabo uu guriga kuu fadhiyo readingka ka jagare su wax u akhridaayo xarfaha ma isku qaldaayaa akhriska ma naciib yahay buugaagta ma naciib yahay inuu akhriyo cunugaaga caawinaad u baahan yahay ama 8 grade ha ahaado ama 5 grade ahaado ama 7 grade ahaado ijku yahay ha ahaado caawinaad buu baahan yahay macallinka u taga weydiiso still adoo macallinka caawinaad weydiisanayo ilmahaaga uu haysto support kiibaysan enough ku ahayn in cunugaagu uu sameeyo a lot of improvement so mar walba labada dhinacba support buu baahan yahay waalidkana support buu uga baahan yahay iskuulkana support buu uga baahan yahay because dad waxaa jira macallinka keliya ku halaya ilmaha dyslexia markuu qabo caawinaad badan oo 100% kama helayo iskuulka
شوحي وبهن يهي قرغين لغا شبور غري إيه بالكوران هدياني هو يدا أما أبوه وحبا قورين أما وحبا آخرين وايو برنامجكين نوتو غاريا بدنو كل دوين إيه أما ميلا كردوان بالغا داوان دونا سيدي وارد كاسو كالي وحبا عاوين كرام بيكولات والله أبايو إن أتنك تور رجرة so after school and program kan la bixiyo homework halbar meela jiro in waalidka tuuraru aadi kara oo ilmaha u geyn kara in makkah xiraysa wadadi ilmaha lagu caawinayay wax ma akhrin karo wasidaan ugu aaminsanahay cunugaana ma adey wax akhri ama akhri caawinaad way weynaad u heshaa cunugaada ku caawin kartid so marka in homework halbar ka lageeyo in cunuga library-yada la geeyo oo maaragtay there's buugaag badan oo akhriskuna ku badnayn sawiradu ku badan yihiin oo xarfihii yar yar yihiin ama qoraalkii uu short yahay baa jira so there's many way oo ilmuhu ku heli karo caawinaad dadka waalidku wax akhrin karaan iskuulka u tagi kara after school program way diisan kara iskuula waxa jira xataa bixiya ilmaha dyslexia qaba iskuulka markuu ka soo baxo caawin kara oo program loo xajiro iskuulada bixiyaan ma la isla sii qabo sidee baad ugu gudubtay caqabadaas oo ay maanta gabadhaadu noqotay mid waxna akhri karta fahmina karta xarfina kala saari karta wallahi abay long story waa arin dheer wada dheer aan soo maray last 4 years baan aniga la daala dhacay waxay ka soo bilownay head start of 5 years kindergarten first grade second grade markay ahayd baan waxaan ka helay iskuulka caawinaad macallimadeeda waxa soo staa waxay igu tiri gabadhaada waa waqti badan aad gelisaa anoo soo sintahay guriga waqti badan ku gelinayay every single day oo la fariisanayay wax akhrinaynay bay haddana waxaysan ahayn enough macallinkiina uu caawinayay macallimada waxa soo staa gabadhaada markay second grade ayd bay igu tiri gabadhaada programkan u baahan tahay programkan uu raadi qolada iskuulka la fariiso ku evaluate gareeyaan and then 100% way u qalmaysaa sidii baan ku sameeyey iskuulkii baan u tagnay waa isla fariisanay evaluation bay ku sameeyeen cunuga waxay fiirinayaan dabeecadiisa dhaqankiisa everythinka ka jeegaraynayaan keliya markay soo baxday cunuga si inuu akhriska keliya u baahan yahay waxay u sameynayaan macalin la fariista 30 minute every day gabadheeda markaas waxay u sameeyeen macalin la fariista group yar oo sirka group la dhaho ama saddex qof ama afar qof ka kooban ilma baa la fariisan jiray aniga markaa waxaan aaminsanaa inaysan enough ku ahayn because aniga caawinaya iskuulkii caawinaya baysan enough ba ahayn markaasna waxaan markii geeyay extra tutor taas markaa xoogaa caqabada markaa ka gudubnay oo behind our waxay ahayd almost 3 years and then tutor-ki kadib macallimiintii guriga ku caawinaynay level-keedii inay maato still ayada weliba behind a year oo gadaal uga sii dhaca galaaska hadda ay joogta aysan joogin in akhriska hadda wax ma akhri kartaa ha waana kala saari kartaa yep laakiin wali caqabadii miyey caqabadu way jirtaa mar walba caqabadu way jiraysaa caqabada dyslexia ilmaha forever kama tagayso haddii akhriska xataa uu maaragtay uu gaaro waxaa jira waxyaalo badan oo ilmuhu ay qabaan oo ah cabsida iskuulka oo kale markii galaaska lagu dhex jiro kale ilmuhu ma qaba awoodu ku weydiiyo macalinka su-aasha nus waxa keenaya cabsida uu qabo wuxuu isleeyay ama qaladaa ama macalinku su-aashii si nooc kale aada u weydiisaa ama lagugu qoslaa waxyaalo badan buu cunugu isweydiinayaa marka waa inuu lax geliyaa uusan macalinka waxba weydiinin taas way la nool yihiin systemka markuu iskuulka ku cusub yahay ama ardayda ku cusub yihiin aada bay ula istargal garayaan stresska ugu badan ilmaha markii iskuulada laga bedelo ama xeeriyada la bedelo ilmaha dyslexia qaba way ka duwan yihiin ilmaha kale caqabadaha ay kala kulmaan still marka anagu readingkii we not exactly meesha nagala rabay ma joogno oo waa wadna oo wax ma aragtay ma ahan forever like laga tirtiri kara ilmihii laakiin wax mar walba u baahan in lala tacaalo haddana meel fiican baad marinaysaa alxamdulilah maxaad odhan kartaa qofku uu heli karaa ama goobaheebuu ku hiran karaa haddii uu dareemo in xaaladda dyslexia uu ilmihiisu qabo oo ah xaaladda akhriska xadida iskuulka meesha ugu horeysa uu wort faces uu aadi karo waa inuu macalinka cunugiisa la tashtaa macalinka cunugaaga he knows cunugaaga wuxuu yahay
وكلي تو وكفي يعني أنت بوجي مرك وين المعالين كأجت لتش تبدأ هذه عنو جيجا على ذهني وحنا نكو أرك آخر سك لانك آخر سك حجين أبارة مركز معالين كون كل شيء جميش ده باريس كسوق هذا وحنا هستايل ما يرو أفر سنة أما شن سنة تشرة حتى ومرها بين السكول جي من قرنا ينو حالة أسكو سوين هاي أما وحالة السعادة هو آخر كروح شيء كوا هذا دي قرن الله عيد ما أنت كنتي شابي وهو كستا ما أبغى كستا الميسة كنت جابيو ونكو قعدوا هنا إنه المحاس الديسلكسيا وحالة ده حددنا أنت آخر سكا وقبو محيك ولا هان لهيد. سيمبل هرت جوري يتسلو كمبلا هذا جوري وارد إنه كمبلا أبو لا بعرف سوقاته A B أم C E D الميسة A B C ده كنت استجريو حدو عصبي هاي و five years وشرو إن وحكوا هذا نسا 3 week to 4 week هرت عنو جينا A B C ده فهنسيسو عنو جمركو وح فهمه بوحي عم قلت كلام مسيح كلام so مرة بينا عندو مركو عنو جان A B C هرق قد جنن إن حد هلو تحام A B C دي مركو هر وارد هو إنه وقت جي إلما هلا جليه أو A B C ده أو هرت فهنسيا برا لا بح حرف بقو براكتيس جري المعلنتي مركو مدة لا بح week عم صدق وقو قوة ده حرفي وصو دقيها كتير جابي إنه آخر كلام أما يوجو بيكتر هاتوسو كاربي كيالن بدنا إن فلاش كارك وحلا ده هاتوسو مركا هفيري عنو إنه حرفي الله بوي صدق بيك زود جيسي إنه عنو جا وآخرين كري إنه سن آخرين كري ده مركا سالك هسيك عن صوب حيث أذن بملك الآدم بره مركا إن لودك دقنا معها ماي إنه ويا وحي وبهين وقت ساعات شكته waxa jira hooyooyin badan oo haday xaaladaas la kulanto ama abayaal baan idhaahday ee arurtoodu qariya oodanaya ma rabo in la idhaahdo ilmahaani ee wuxuu la nool yahay xaaladaas ma rabo in la sheego ee absada warwara u arkay in arintan dyslexia ama xaaladaha la midka ah ay tahay xaalad laga xishoodo dadkaas oo kale maxaad kula talin lahayd ama aad oran lahayd ee horta walaahi abaay waa dib أني قلت تركيا وأنا أركي والدين بدن باركي سكولا لشقي إن دبت أقوين وحين نجح يستع بعشرة لو عبسي أما والله هو عيني لكن واردك وحبه هي هاي بل أنتم ملك اللي جفريستو والرياليتي أكون وليا أصور نقضية المهان إنه إسويديو ورمه يوم بعضون وشهاي مثل المهان هذا اللي جو ديني آخره ما أنت ميل متشوقنا أن هاي السنين عونات، إن ما أنت متشوقنا ميل اللي هي إن 100% عنو جاك هدو علاج قبل ومعاون عيو، بتونتي بدن يأكت إيو برنامج بدن بعسكولة ذيك كتيرة، so وارد كإنه سنفيرين هبل إيه هبل عيا، لكن وفيريا المهن، وعيا المهن مركو وبيسلكسيا قبو، وقت اللي لدى ذلك هرب كتيرة، يا وقت أنا لدى ذلك رين. عنو قمر كل سلك سيا قبل 5 to 8 to 9 ولد ذلك كرتا مر هدي 9 مدح أو كلبح وأذكت هاي عنو قاين لدى ذلك هو وينانا يا خوف هذه هو نغنا يا كل إيه وكو عقلي وكو مسكحة مركو يرا وحيال بدنا تكون سمين كرتي أما أد كو عاون كرتي بالله جاي بمرك إنه جديد مرك إنا في ريان برهرت وقت جاي هاي ستان واريت كو إنتو سكيف كنن هي بروح كو عينيا how far هاي ست how long هذا وقت هاي ستا كو المهن آخر هذا اللي هو الدنيا إلى كسكو دي وحكرة لكن هذا أدونك كياني سو إنا بالهرت الدار ينتبه بالمسؤولية دعونه جان هذا آخر اللي هو الدنيا جاي بالإلهي وقب قرط وايو دسلكسيا معها وحلا سكو عايو معها وح محل يجرعونه جاذا كل جن أو شابتكو أه أو غفل بو كله ويكون الجن تهاي قسمها لنا دتك عد هذا هبل وعلمي هو حس وقبع إنه جيم وحل كرا دتك ولا شك إنسان كرا يمون اللي دودي كرا سواء ما هذا دسلكسيا وحب ما علمها دسلكسيا قبل وعلمها وقو عقلي قبلن وقو مسكح هذا بدن إن وقو معركة كرياتيفيتي قبلن إن وعلم عاد ومسكح بدن وعاد ودقن وعاد وأخلاق بدن وعقلي بدن لكن إلهي كل يوم نسقانته وحك جلي حاجة آخرسك وحك لا أي قبان وجرته وكلية وآخرسك أصلا بالي بيا ما لك أنت هو يوين كله حالة الدسلكسيا هاي سطعية الكودة. yep. من اللي هين مال اللي دي كله صحري دي كره هدينا دعوانا يعني والد كله والربا إنه يدك صوب بيران وإذا لا كان قاعدة. إن أباي هرت أنا هو مال مليه إن أو مال هذا إفران مشرت كلية إنه حرام مسج كان إنه هو يوين كهو يوين كوجارو مدام ما دينك صومالي تي في أتينه دي أدبلش دي ورحيسان
dadka aad u dhaxaysan in horto aan gaarsiyo موضوع عن والدين إني فهمان وحوي هاي دسلكسية وحي مركز دي ربعين إن عاونات يسكون لدي إكسترا العاويو وحي أنا وأنا أوضو أنا دي كجا خبرة رونا هاي وهكو حاول ترابفك إن ما رجعين سينة سمين سو كلن والدين تا حالة عيال كودا يكسو جيه ناي سو جيه معتا سكو ورايستان كو ولا هلا سكو نديري كليه ها gormaayo kala taaynaatay miintu wallahi abaay hadda ima caayay mnaxili in madama aan maaragtay hooyo ahay busy ahay wax barto laakin insha Allah in the future waan jeclahay waa dreamkayga in aan maaragtay waalidka fahansiyo horta wax taadislaqsiyay een ugu dambeyn maxaad rabtaa inaad gaarsiiso waalidiinta xaaladda dyslexia ah xaaladda akhriska xaddida ay ilmuhu la nool yihiin een hal mid baan waarid ka leeyahay oo ah wax walba adduunkan waa la tacaala waxaan la qaban karin male wax walba qofku haduu go'aansado inuu sameeyo uu sameyn karaa inuu gaaga before uu sidii too late noqonin oo uusan weynaanin oo 15 16 uusan ku gaarin ciladaan trying it out isku dayna caawinaad raadisid dadka ugu badan ee dyslexia qaba wadad lacag leh wadad magac leh ee maxamed cali ba kamida ee yarkii muslimka ay fiiriyanka aha ee maxaa la dhahaa most of the people ka oo dyslexia qaba wadad ma haragtay guuleystay oo haddana la tacaalay oo millionaire lacag leh qof ku shaabadeeyna ma jirto anaga arano way noogu shaabadeysan tahay sheega la dhawaa ceeb iyo wacay oo aan u qarinaa dhibaatada ilmaha ayaga ay qabaan not only dyslexia ilma waxa arkaysaa in qaba autism ah hooyada ay qarnayso inuu autism yahay ilaahay baa ku siiyay weyna ku qanacday ilaahay wuxuu ku siiyay reason uu ku choose gareeyay baa jirta so waxa uu ku siiyay hadaan ku qancinin minus waxa waa ida imtixaanka ilaahay ku marinayo kuma baasinin marka horta qarisan waxa la dhahaa iska dhaafna dad Soomaali nahay ilmahaana way hagar daameenisa ilmahaagu inta uu kula joogo waa yarta weynaanaya oo qangaaraya qof weyn ma noqonaya halkaas mara marka berri intuu ku dhihi lahaa hooyada ima soo caawina maabahay ima soo caawina ma iigama soo faa'iideynin waqtiga ilmaha waqtiga ha looga faa'iideeyo khaasatan ilmaha dyslexia qaba haway waxaad soo sheegtay in waalidku akhriska ka caawin karo ilmaha ma jirtaa hab ama waxa leedahay habka ama hanaanka raaca oo ilmaha uga caawiya akhriska een abaaye ha ilmaha dyslexia qaba sida ilmaha kale ee wuxuu akhristaan uma akhristaan ilmaha kale say een akhrisku ugu fudud yahay ama uma fududa mar walba ilmaha dyslexia qaba een hooyadu waxay u baahan tahay markay wuxuu akhrinayso inay horta asaga si suurnimadiisa intuu buug qaato meel la fariisto ay aad fiiriso horta bal on time kisa ay siiso buug ay siinaysana uu yahay buug fudud oo sawiradii ka kooban yihiin een akhriskuna gaaban yahay taasi waa mid talabaad iyadoo ay sameyn karto waxa waaye ayada la akhrin karto waa lagu bartaa xataa waalidku waxay ka caawinaysaa inuu akhriska ku barto aniga waxyaalihii akhriska iga caawiyay luqadda waxay ahayd ina ilmahayga markay 6 iyo 5 ahaayeen aan akhriska iyagu aan kaga baran jiray qaabka buugaagta loo akhriyo soo marka ilmaha dyslexia waxay u baahan yihiin horta first akhriska markaad wax akhrisid for fun inaad uga dhigtid een hadday game tahay flash card tahay wax ku sawiran yihiin kalaradana way ku bartaan kalarada kala duwan ina ilmaha dyslexia uu qabo badanaa blue red green black white kalarkaasi mar walba maskaxdoodu qabanaysaa waxa laga yaabaa xataa waxa kale uu meesha ku qornaysan qabanay kalarka ay qabato oo kalarka uma sii daynayo markuu cunugu qabto kadib baa laga yaabaa wixii ku qornaa inuu develop gareeyo oo markuu kalarkii arko maskaxdi ku qabto wixii ku qornaa uu soo sheego soo marka inuu u baahan yahay ilmuhu timetable uu u baahan yahay inaad waqti u qabato oo waqti aad leedahay consist ah ilmaha waxaad ku bari kartid cunuga inuu isagu timekiisa xorriyadiisa aad siisido buug qaato meel u fariisto in aad ku bartid in picture book aad baad u maadsan tahay hawa program kan waxa ka faa'iideysan kara waalidiinta ay caruurtoodu la nool yihiin xaaladda la yiraahdo dyslexia ma aha xaalad xanuun ah
لكن وحالد وإلمه الله نور عنكرا يتحسوا أح إنه إلمها وحددين هي آخر سكيسة أما تشدوا أفهمي لها وآخري لها وكل صار لها حروفها يعني أعد بدو ما أنت حاول وقت جاي جو حرتشين إنه والد بدني كيف يديستان إن خبرت ده ده دول هذا هاي ديسلكسيا إن شدوا كلها دي كلام والدين وباهن عاونونا يكل صحيح لأن سيدا دوبو حدو إن أما دول الشركة يسطو ويران وما سنتها بفرحه